سيلعنا عيسى مالي بين بعض نفطوا شاكتين وبتغنى كده عدعنيسين ورواد كبيرتين هذه أبتيال كبير كوالو كفاية كداية عدي أدبوقا كجوجي ويدان الليدين هالكاسة حبلا لغو خبرية وما قال عيسى عدبها بها كينينا لي أنا قالها كينينا كداية والو دمنا إياه دمشق عن إلي هو يا أبوه أفر إيه صدق كاس النووي الصومالي اللي انجرتوه دمبه waxaad ku akhriyeysaan inamada leedin dhulku waa dhul ciise aad ka dhaadhiciseen waa kuwa isku dili gaaray darra laba nin ayaa horta ugu hadal badan ugu sheegasho badan marka waxa la sheegta leeyahay laba nin baa ugu sheegasho badan dhulka ninka soo degay ee doonaya damcu kaga jiro ee soo dega marka soo degay dhulkii ree hebel taasoo guraayo wanaga ugu sheegasho badan weey قبيلك نكا كبيرنا هدينو ريه هبلناهي افكا كما دغو سدا ابتي الليدين لوغايه يسيلع حيبتي عيسى لولك عيسى على مغالده عيسى هيسين ده waxa cadeynayeen lulka ila soo degteen abti arrimahan ka hadlaya maanta waxa kowka reer abtiga oo dardaaran buuxasinaya oo waxba u reebay maanta aflagaada iga tagi mayso لكن ولا دردار ميا وحوي الكاسيلة لا دوي دائما كدو إنما خيرنا بتوه هيا أقل تصورها يا أوجي أقلدي سيا أقلدي أديردي كهريت تصورها أيام هاي هيدي إنما ويررين أو وجرت أرجعين كسورة ما ضي لكن إنما دا ويررين خير abtigay waxay 4 sanadood oo dambeeyay inamada ku shubayeen weeyaan ayay ahayd wax ku dadka inta la keenay meesha iyadoo la sida la keenay ayaa garan lahaa waxaan ka xishoonaynay reer abtigay maalin walba subax ilaahay soo gooyay baan nagula hadlayaa 24 saac bay waxay noo qabteen shir iyadoo la qabtay kama nahdil wax kasto waan dhaafayno waan ka aamusnaa wardi hadii la sii socdo sarma badan dibi baa laga qaadaabay Soomaalidu tiraahdaa reebtigayo maantana waan dhageysanayay xalay waxaan dhageysanayay in maxay ahayd magaaladii sayl caleediin magaaladii ciise caleediin Soomaalidu waxay sarma badan dibi baa laga qaadaay hadaad subax noolba abti markaan soo toosnaa ku soo toosno iyadiyo maxay wax anaga noqosay inaad ku hadlaysaan war waxaan idin sheegayaa qofku wuxuu ka tago leeyahay horta ay wuxuu leeyahay wuxuu adduunyada ku katbaday oo kaga tago intuu ifka joogay eri xumbo reebtiga isqabadsiiyay 4 sanadood ee Soomaaliland jirto ee dambe waxaad ku akhriyeysaan inamada leedin dhulku waa dhul ciise aad ka dhaadhiciseen waa kuwa isku dili gaaray darra ayna yaro guriga awowgii jooga ay nabad ugu doonteen ay xumaad ka tagaysin weey waa taariikh inanka aad ku xafidsiiseen oo inankuna aaminayo inuu leeyahay waxaan cadeynayaa laba nin ayaa horta ugu hadal badan ugu sheegasho badan marka waxa la sheegta leeyahay laba nin baa ugu sheegasho badan dhulka ninka soo degay ee doonaya damcu kaga jiro ee soo dega marka soo degay dhulkii ree hebel taasoo guraayo wanaga ugu sheegasho badan weey qabiilka ninka ku beerina hadaynu ree hebelnahay afka kama dhigo sida abti alleedin lugaye yasayla xeebti ciise dhulka ciise ale magaalada ciise haysiin de waxa cadeynayeen dhulka ila soo degteen abti حقوق كيف بدأ تكن يا الله ما يدين كسر يا مسمى يدين dambeeyeen ma isweydiis wali ma isweydiis dadkan yaa la kale ee idin dalay ee idin aftiga waday miyay iniga soo horeeyeen oo ugu timaadeen mise waad uga soo horeyseen ma isweydiisan wali abti ay xumaa ka tagina oo badkan ay isku dilina saylana ciise male بين بعض نفطوا شاكتين
ubadkana ka dhaadhicinaysiin seelic guryaha ka dhisan iyo cidda ka soo talisay iyo cidda ka talinaysay weligeedba iyo inta guryaha ka dhisan cidda leh wax qarsoon maaha wax qarsoon maaha war abtiyaalow ay xumadan aad ka tagaysaan ubadkaad ku xidhaysaan dhulka reer hebel baale isku cadaynaysaan ininku inaad dhulka soo degteen daabta ka daayo dee haddii laga dayn waayo wixii laga maalo idinkaa leh wixii laga maalo idinkaa leh haddii aad buuggaa ka joojin weydaan aad leedihiin halkaasaa xaflad lagu qabanaya waa magaalo ciise waa magaalo madaxdii ciise cid baaba ha keenina leh annagaa leh ha keenina ka daaya waa lagu dhimanayaa dhimashadaana inigaa hooye iyo aabbaba ah oo hogaaminaya meesha gaarka aad u leedahay ayaa la geystaa wixii kuu gaara abtiyaal ka daaya maanta ka daaya laysma baryayo beri haddaad ka dayn weydaan waa fidmada ninkii kiciyaa qaba fidmaad kicinaysaan shalay baad kiciseen daraad baad kiciseen oo tidhaahdeen 24 saac ku guura shalay baad kiciseen oo inuu gurigii awowgiis sawir ka qaadanayo wala shay dhashay aad tidhaahdeen maxay hayday sidaad ugu sawirtaa ma gurigiisu sawirayo wariyaa inaka maxay inaka sawirka qaaday daadeer waxa weey maanta aad leedihiin magaalo madaxdii ciise inta la adkaysanayo way dhaaftay abtiyaal haddaad ka dayn weydaan ku soo wada waxay dhashana maala waxba naga siinina annagu waan dul qaadanaa wardaayadaan haynaa laakiin markay maalinta faraa la iskula tagana lagama macaasho waa loogiya lagama macaasho shay daraad bay ahayd wixii buuradoo laga yidhahday marka wadankii gaarna la yidhi waxa ku xigtay ee ka dambaysa waxay ahayd abidkiiba weyn nagu kala lahaa kiwiirna noo keen ilaahay wuxuu ka daba xigtay taadir waad kibirteenoo dhowr iyo 40 sanadood baa dawladda haydeenoo waxa weeye nabadii caraab cirka ku marteenoo waxa dhulka annaga la inay meeyna arago war waad kibirteen abtiyaal kibirka waa lagu kufaaya ka daaya taas waa ta kale bari dhaweyd hadalan ka hadlo dhalinyarta ay tashada bay ahayd waxa la yidhi qori qaata ma orin dhalinyarta malihi saa kana qori qaata laakiin waxa aan lahaa war wixiina doonta wixiina cid ay inaga maqan tahay u doonta waana markhaatigiina waa la ii furayo dee raggay moodayeen inay u maqan yihiin raggii daraad lahaabay haddii la xidhxidha inagu iman mayno raggii lahaabay ahayd 40 oday bay wixii dad banaa daraad ee lahaa inamadayada haddii la xidhay inaguma imanayno soo markhaatigii ima furmin waryada way furmay markhaatigii doonta wixiina dadna suuna tashada inagu isku tashada saddexna reer loo qoqobay ka baxa dhalinyarada tashada waan in la dardaarmayaa maanta bari mooyaan inaad cidina tiraahdo arki doontaan war istashada wixiina tala ku doonta booriga dagaal markay gaadho Allah ina gaarsiiyaan dagaal masaaka maliya waxaan in leeyahay doonta wixiina isku duubnaada idinkoo duuban oo midaysan laba reer baan nahay oo reer waxa weeye Sacad Muuse maanta inaga darajo badan Sacad Muuse gadabuursi la heeriyahay kuwa madax ululayow gadabuursi waa halka dhigay baatiina habaarayd ku dhace ilaahay inaga hor qaado ummadda waxa weeyaan Sacad Muuse cadkiisa ku qanacsantihiin oo waxa weeye xidhxidha waliba ku leedin lamada oo niyada kaga dishay oo ilaahay in abuuray toobad keeno ayo uga tagay ubadkiina ayo uga tagay inagu aad iyo aad baan idin salaamayaa waxa weeye wixii shar wada ilaahay shirka isaga meel kale ka siiyo